waxaa maanta taariikhda 13 agoost 2020 noo qabsoomay shirkeena caadiga ee qamiislaha ee golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan loogu dooday arrimo muhiima ay ka mid ahaayeen xaaladda amni ee waddanka maanta u marayo, khaasatan dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Soomaaliya 2 habeen ka hor. Arrintaas aada ayaa loo falanqeeyey, waxaana la isku raacay in warbixinta ay keeni doonaan guddigii loo saaray oo daadihinaya wasiirka cadaaladda in laga warsugo, laakiin ay tahay dhacdo in ay tahay wax laga barto, aan la hubiyana inaysan kusoo noqon waddanka. Waxaa kaloo si aada looga hadlay arrimaha COVID-19, oo maadaama dunidii maanta isfurfurayso diyaaradihii la fasaxay, Soomaaliyana ay ka mid tahay dunida, in fawjignaan dheeraad ah ay dowladda iyo hay-adaha u gaarka ay ka baxshaan maadaama isu socodku u badanayo, rogaal celinna uu kusoo sameeyey meelo ka mid ah dunida, inaanan marna aanan gaardkeen ama aanan hoos u dhigin maxaa la dhihi jiray ka warqabada COVID-19. Kadib wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa waxay soo bandhigtay ajenda ah inay Soomaaliya ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Afrika, ee continent Africa. Arrinkaas wuxuu aada u dhaliyey dood fara badan oo golaha wasiirada ah, oo lagu qiimeynayay waxa ugu jiro dan ah Soomaaliya inay maanta ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Afrika, oo annagana aan badeecadanada geysan karno wadamada Afrika, ayagana ay noo keeni karaan. Kadib dood kulan ka dhacday golaha wasiirada, waxay golaha wasiirada ku ansixiyeen si aqlabiyad ah inay Soomaaliya ka mid noqoto suuqa xorta ah ee Afrika. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.